أسقرنا ولو سمي إلى هنا وحنا نقبر هنا دار الدنيا قرح ملا دار تأخر إلى هنا وهجاتيو dalka Jubaliska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyay ay jireen dalka dawladnimadiisa dib loo dhisay iyo kamid aha gudoomiyihii dastuurka ee Soomaaliyeed markii dastuurka la qoray iyo kamid aha gudoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay ma dawladda Soomaaliyeedna xalay ila saacadan oo qabriga la dhigay waxay ku hawlaneed aaska professorka iyo sidii loo weynay lahaa ee waxaan uga tacsiinaynaa guud ahaan qaranka سياسي لما نحاول تعسيني شعبينا الصوماليات ميل والبقية جوغان دالي ديبت سيقاس نحاول تعسيني نا قويس كيسا يا عرورتي وكجيري يودي بروفيسور محمد شو عثمان جواري إنا لله وإنا إليه راجعون هل كان نقبوراه الشيخ صوفي وحا قلبت لقو آسي قدوميه هوري برلمانكا وسير هوري موادي الصومالية دو صحاها موادي الصومالية دو قيمة بدنا ودل كانو سو شقيني لحدان سنو كبادر وسو أديقي شعب الصوماليات يا قرقة الصومالية دو هالكا لغو آسي لهاي نحريستي جناها لهاي نحريستي جناها كورابيو محمد شيخ عثمان جواري شالا قلبتي أيو كو قريو دي مقالة مقدشو ماموس قران إيا آس قران إيا لو سمي إسلام مركي قريو دي سلام مقلاي مدح دا قران كا قدوم إياها إيو مدح وينها إيو رئيس وسارها ويسوي مادين وحي مقعابين قدي هير قران أو آس قران وسمي كواسان كميدا هاني وقدوم إياها waxaanu runtii ila shalayto anaka qoyskana la tashanayna waxa la wixii aan sameeyneen oo dhan qoyska la tashanayna waxaanu go'aansanay in gudoomiyaha lagu aaso halkan oo aas qaran loo sameeyo ayaanu go'aansanay maamuus qaran baa loo sameeyay wadarkaysi maanta madaxda qaranka oo dhamay ay isugu timid madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada xildhibaanada bulshada rayidka culimada Soomaaliyeed intaba uu ka tirsan sanooyin aad u badan buu soo shaqeynayay qaybaha bulshada oo dhan buu ka tirsanaa ilaahay naxariista janaha ka waraabiyo marxuumka waa nin taariikh dheer leh oo wax badan ka soo qabtay dalka taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa sidaan sheegay in Jawaare wuxuu soo shaqeynayay dalkan u soo adeegayay 6 sano haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu soo adeegayay shaqo kastuu soo qabtay shaqo shaqaale rayid uu soo qabtay agaasiba guud buu soo qabtay wasiir ku xigeen buu soo qabtay wasiir buu soo qabtay bulshada rayidku ka soo shaqeeyay intellectualiska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyay ay jireen dalka dawladnimadiisa dib loo dhisay iyo kamid aha gudoomiyihii dastuurka Soomaaliyeed markii dastuurka la qoray iyo kamid aha gudoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay ma taariikh very strong buu lahaa waa guddi ahaan annagu proposal isbaanu wadnaa laakiin madaxda qaranka weli maanu sheer garayn lamaanu wadaagin buu waxaa maalmaha soo socda 7 cashe soo socda loo dhigi doonaa dabcan tacsidi iyo baroordiiqdi buuggiisa oo tacsida wuxuu ka furan yahay gurigii uu ku dhintay ayuu ka furan yahay maanta labada duhurnimo saddexda duhurnimo galabnimo laga bilaabo 7 cashe soo socda ayuu insha Allah furnaan doonaa haddii ilaahay idinka ka dhigo arxin inna lillahi wa inna ilaahi raajicuuna waxaan ka soo dareernay qabrigii gudoomiyihii hore Jawaare la dhigay marka dabcan guddigii loo xil saaray ayaa shaqadan waday dawladda Soomaaliyeedna xalay ila saacadan oo qabrigii la dhigay waxay ku hawlaneed aaska professorka iyo sidii loo weynay lahaa xaqiiqatan waana la weynayay wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo dalka u soo shaqeeyay haddii taariikhdiisana waxaa looga sheekay doonaa meediyaha gaar ahaan TV-ga qaranka maalmaha soo socda laga sii day doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo nin muddo dheer dalka u soo shaqeynayo ahaa gurigiisina waxaa la dhigi doonaa tacsi ayaduna buuga laga furi doono socod doona hadduu Ilaahay yiraahdo dhowrka maalmooda soo socda marka guddiga rais wasaaruhu uu xalay magacaabo degdeg ah oo hawshan ka shaqeynayay tartiibaad waa ka soo bilaabanayday dhimashadiisii ilaa hadduu gudka la dhigay ilaa maalmaha soo socda waxa la sameey doonuu sameeyey marka in la weyneeyo hadduu Ilaahay yiraahdo ilaa nin dalka wax badan u soo qabto ahaay weeyo qorsho hadduu Ilaahay yiraahdo adinkuna aad iyo aad u mahadsantiin sidaad uga qayb qaadateen baahinta maaragtay aaska gudoomiyihii hore aad iyo aad u mahadsantiin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan hadda maanta joognaa
aaska marxuum ee geeridi naxdinta leedahay ku timid gudoomiyi hore golaha shacabka aqoonyahan nin qaamus u ahaa dowladda wax badan dhalinyarada ee fikir iyo aqoonba wax badan contribution ku bixiyay ee muddo badan ka soo shaqeeyay wasaaradda shaqada iyo dhalinyarada markay isku ahayd ee xillidii hore ee ka soo bilaabay marxabad kala duwan ilaa iyo heer wasiir uu ka noqdo professor maxamed shaah usmaan jawaari وعلينا إله ونحرسته نوحوها مسؤولك أما برسولك هليي قرن ومدى إيه قرن كوردان كوضا بحاي وحنوغة تعسيني ناقو دهان قرنك سيدا سيلم نحوغة تعسيني نا شعبوينا صوماليات ميل والبئي جوغان دالي ديبت سيقاس نحوغة تعسيني نا قويس كيسا إيه عرورتي وكاقيريو دي برسول محمش عثمان جواري جواري رنتي نا sida aad aragteen ama aad ka warqabtaan wuxuu ahaanin dalkiisa wax badan aqoontiisa iyo tacliintiisa ku soo celiyay wuxuu ahaanin dalka dibadiisa uga soo laabtay waayadii dambe inuu contribution ka ugu badan ku bixiyay dowlad dhiska ee soo maray marxalado kala duwan soo ahaa xildhibaan golaha shacabka soo noqday gudoomiye baarlamaanka laba teeram ee waqti badanna ku bixiyay ee dastuurkan hadda maanta ee dalka uu ku shaqeynayo contribution badani aqoon badan inuu ku bixiyay marka professor jawaar qof intaan lagu soo koobi karo ma taariikhdiisa ama fadhi imina insha Allah waxaan rajaynaynaa in warbaahinta qaranka in hadduu la yiraahdo bilaabi doonaan saddex maalmo soo socoto taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisa ay baahin doonaan halkaas saasi la midan warbaahinada kale ee madaxa banaan marka taariikh fog iyo wuxuu leeyahay waqti wuxuu ku leeyahay dalkan si gaar ah aniga hadda waxyaalaha aan wax saddex kamid hadda kilib li uu sheegay inuu ahaa munaasabad ka mid ah munaasabadihii dhalinyaradu kala qayb galay shirweynayaashii qaran ee dhalinyarada sanadadii la soo dhaafay maruu dhalinyarada ugala hadlayay oo uguna dhahay waad aragtay intiina badan dhalinyaradu waxaan ka raali gelinaynaa inaanan soo gaarsiinin dhaxalkii awyaasheena iyo mustaqbalkii quruxda badnaa wax ku soo baranay waa runtiis waxaan leenahay raaliga ay raali janno waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto intaad dhalinyarada tartayna بدلكيد وحسن هذا إلى آخر هذا يقبل جاي حكومة نوري وإن إلى رجعون وحامانتا لقوا عاصم قال هذا مقدسه قدوميه هراء برلمان كا جمهورية فدرال كسوماليا بروفيسور ريدوان محمد شيخ اسمان جواري أو أها قدوميه مركي أنصار قال برلمان كا أو هذا بلوني شقادة برلمان كا أها نقضي سوماليا oo baarlamaankii ku hoggaamin jiray baarlamaankii sagaaladan ahayn baarlamaanka ka tilmaaman baarlamaanada Soomaaliya ayuu ahaa maskaxdiisi wanaagsanayd iyo aqoontii Ilaahay uu siiyay ee uu dalkan wax ku soo bartay sharciyaqaan buu ahaa ayuu maxaadeenay ku hoggaaminaya baarlamaanka maantana waxay noqotay maalintiisii aas qaranna waa loo sameeyey Ilaahayna waxaan uga baryaynaa daar adduunya qurux male daarta aakhira Ilaahay inuu hagaajiyo كتابكي سلاي نو ميدك تكسيو نفتي سوا يا النبي جيسي محمد هاي لهاي نو كبشرة أولاد دو كتة جاي نداي حسنا لهاي نو كدقو جداش يسني لهاي نو نفدنين دو ولد فدر على كنا واحد وسما يسي واحد وسما ين أس قرن ما أنت وادو جيدين ده يحتور وحي كده عي ما شاء الله وأنتو كلها دل كيسة يا هاي بديسي هاي بدو حد كلها ذا دل كاجو هويو لأني رضا سومالي هذا حفرية نو والله وما قاعد يسمع ذو حد كتة جيسا maalinta aad dhimato magacaaga waxa ugu dambeysa markay naftu ka baxdo waxa tahay marxuun inta aad nooshahay ka faa'iideysta waxaad uga faa'iideysatiin ilaahay dartiin aad u shaqeysataan waxaad u faa'iideysatiin taa aan laga gaboobayn ee laga guurayn ee laga tagaynin inaad u shaqeysataan wiilasha yarada horteeda jooga oo hooyo maanta waynu wada joognaa berina wada joogayna kale ilaah baa og allah ka cabsiga ha la badiyo marka aad hadlaysaana qaranimadeenna iyo midnimadeenna iyo dowladnimadeen iyo jiritaankeenna ka hadlaya islaamnimadeenna hadii la yidhaahdo gudoomiye jawaarina jannat alfirdaws allah ka waraabiyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ugu horreeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa qoyska reer jawaari maamaxaawe iyo ilmaheeda iyo dhammaan reer jawaari oo dhan waxaan leeyahay samir iyo yemen saadiq allah inaga siiyey isagana jannat alfirdaws allah geeyo